السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys ميلو باد كجوكتين تفاعل عالمك سو دواد يوتيوب channel كداونيسين وعبد الله يري اوفيشال بليز هداد نوغو عصب تهلاقي كومنتيغا iyo share-kaba intaba noogu caabiya hadii aad horena la joogtane sidoo kale leega iyo commentiga iyo share-kaba inta noogu caabiya soo dhawaada guys maanta sida uu caafimaad qabo inaa caafimaad qabtaan rajeenayaa insha Allah dhamaantiina waa asxaabay maanta waxaan ka hadli rabaa waxay tahay qodobka koowaad aan ka hadli rabaa waxay tahay saayidaan u istaagi rabane aan ka hadli rabana waxay maanta tahay sida ku soo aragteen ciwaanka hoose xaasidda maqasho hatar koow nafsidiisa oo xaasid ku yahay xaasid waa maxay xaasid waxa ka sheegi doonaa asigana 5 qodob fiidiyoyada hore sida ugu soo hadalno kale 5 qodobna waxay tahay sida tan koow hatore guushaad gaarto maanta dhan wuu ka xun yahay ku faraxsano saaxiibkaaga fiican uu ku faraxsan yahay inaad gaarto guul laakiin asiga waa xaasidne ma uu ku fiicnaba macnaha ma jeclo inuu gaaro qof kale guushiisa qodobka labaad aan ka hadli rabana waxay tahay asaad ugu istaagi rabana waxay tahay qof kale oo guul gaara ayuu arkayaa maanta dhan wuxuu leeyahay inuu qofkaas guusha ku fiicneen anigu fiicneed maahan guushaas inaad gaarto waayo qofkaas kartiyo lahay gaar aadne qodobka saddexaad aan ka hadli rabana waxay tahay maanta dhan wuxuu leeyahay qofkaas waaniyo maanta dhan nimcada haysato ku xun yahay inuu hatoro ku cirib tiro rabaa nimcadaas dhan inuu ka qaadayo jirto oo dho ina xaasid waaye asiga nimcadiisa ma fiirinayo nimcada kale oo dadka haystaan ayuu ka xun yahay ilaa xaasid waaye xaasidna ma bulaala ayaa Soomaalida hore kuma maahay jirtay oo hatoro inta xaasid hatoro banaanka u soo bixin ba xaasidnimadiisa nafsidiisa oo xaasid ku noqdaa qodobka afaraad aan ka hadli rabana waxay tahay haddii aad aragto maahan haddii aragto qof macnaha guusha qof kale markuu gaaro dhaayno guusha saar aan ma gaaro xaasid ma qofkaas hamiyu leeyahay hubi hadduu dadaalane uu gaaraya insha Allah hana hadeen xaasid waa qofkaas macnaha qofkaas kale guushiis oo ku xun yahay hadeen qodobka shanaad aan ka hadli rabana waxay tahay asayd uga hadli rabo wallahi waan arkay dad badan oo macnaha way ku dhaayaan sax waaye fiican tahay laakiin waa xaasid wuxuu arkayaa xumaataado dhaxda ka taagan ilaahay dhaxda naga ma taajiyo xumaataado dhaxda ka taagan oo arkayaa wuxuu ku dhahayaa wallahi giib goowin xumaatadaas oo macnaha kugu sii dhiirigelinaya meesha ku dhihi lahay waa walaalkaaga oo ku dhihi lahay xumaatadan ka joogso ama xumaatada iska daa oo wuxuu ku dhahayaa hore u soco inaha taasna ma fiicno qof walaalkaaga hadaad ku aragto wax xumaato sameeynaayo biliiska celi oo ku dheh adigoo si naxariisan u sheegayo oo ku dhahayo walaal waxaan ku roono mana ku fiicno kan kula dhashta maahan oo kaliya inaad ka celiso bas gabadha kula dhalata maahan inaad ka celiso xumaatada ayada bis qof waliba oo islaam ah inaad ka dhiciso isku day xumaato waliba dhaxda ka taagan yahay aad markaas aad adigana aad xoogaad ugu roon tahay aad awoodna ku leedahay hadaad ka celi karto qofkaas hadduu ku dhaho fiiriniyo ii khalay hadduu ku dhaho qofkaasne dhib ma lahan adigana ka sii soco adigana bal hadhiino sii soco hore u sii soco hadhiin xumaatiisa ku sii dhiirigelinin laakiin u sheeg inay waxaan xumaatay yihiin hadduu ka diidan iskaga tag si ilaahay u taala fiidiyooga ayaan igu badin walaalayaal please haddaan nagu cusub tahay soo dhawaaw kuni coacher waa ku cama furan please fiidiyoogan fiidiyooga xogay intaan ku kulmi doono sidaas iyo amaana Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.